habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha. Waxaa jirto waxyaabo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno iyo waxyaabo uu nagu booriyey inaan sameyno, lianna ajir badan ayay leedahay. Haddaba waxyaabuhu nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno waa maxay? Waxyaaluhu nagu booriyey inaan sameynane waa maxay? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalayaal dhegeystayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa habeen jimco, berrina waa maalin jimco. Habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha waxaa jirto arrimo ama umuur la sameeyo wanaagsan, qaarkooda nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno, qaarkoodana nagu booriyey. Arrimahaas waa shan qodob. Shantaas qodob ayaan sheegaynaa: ee samey oo ku dayo sunnada xabiibkaaga Muxammed sallallahu calayhi wasallam saad u heshid ajirka badan. Arrinta koowaad oo caawa ka bilaabanayso, caawa habeenkii jimcada soo gelayso, waxaa waaye inaan badino saliga nebiga. Waxay soconaysaa ilaa berri maqribka ayay soconaysaa. Habeenkii jimcada soo gelayso ilaa berri maqribka way soconaysaa. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, waxaad badisaan salligayga inaad salaan ii soo dirtaan habeenkii jimcada soo gelayso oo caawo kale iyo maalinta jimco. Sababta ay tahay waxaa waaye salaantiina waa lii soo gudbina. Soo ma jiceys salaantada xabiibka in loo gudbiyo? Nin saxaabiyaa weydiiyey, wuxuu yaa rasuulallah, markaas waaba dhimatay, waa baaba'day, see laguu soo gaarsiinaa? Xabiibkeena Muxammed wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, dhulka ilaahay wuu ka xaaraantimiyey inuu cuno ama uu dhowaado jismiga ambiyada sallallahu calayhi wasallam. Badi saliga nebiga caawa iyo berribo khayr allaha ku siiya. Arrinta labaadna waxaa waaye berri oo salaada subax maalinta jimco haddaa awoodid inaa ku tukatid masaajidka samey. Mar walba way fiican tahay salaada subax in lagu tukado masaajidka. Faa'iidooyin badanay leedahay salaada subax masaajidka lagu tukanaya, hadda kor waa ka hadalnay. Laakiin salaada subax maalinta jimco way ka duwan tahay salaadaha kale, laana xabiibkeena Muxammed sallallahu calayhi wasallam ayaa sheegay oo wuxuu yidhi, salaad la tukado waxaa u fiican salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukado. Waa xadiid saxiix ah waaye. Idan saad u heshid ajirkaas, tuko berri salaada subax masaajidka tago, jamaaca ku tuko. Ragga waajibay ku tahay, dumarkana hadday awoodo inay tukato ninkeeda raacdo kalo rabta ajirka inay ka qayb gasho iyadana way u banaan tahay, laakiin gurigeeda inay ku tukataa u roon. Arrinta saddexaad waa inaa salaada jimco isu dayaari sidoo dhaqso tagtid. Salaada jimca inaa tukatid waajiba kama hadlooyno, laakiin waxaan ka hadlooyno waxaa waaye inaa qabaysatid oo dhaqso tagtid. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam qofka jimcaha dhaqso tago axaadiis badan ayuu ku sheegay, ajir badan uu u sheegay. Ajirka koowaad wuxuu u sheegay in la siinayo si dadku u kala horumarayiin, in la siinayo geelo, ari, digaag, ukun, saas oo kale la siinayo. Fadliga labaad uu sheegay waxaa waaye qofkii man ghassala waqtasala, qofkii qabeesto si fiican u qabeesto oo kallaho lugeeyo, imaamkana u dhowaado, aanan ku hadlin tilaabo kasta uu qaado, wuxuu helaa ajir hal sano xaj, ajir hal sano qiyaamkeeda iyo soomkeeda. Idan berri dhaqso qabayso, isbarfuumi, dharkaaga aad xiro, khudbada aad intaa khudbada ku jirtidna ha hadlin, khayr allaha ku siiye. Arrinta afaraadna waxaa waaye suurat alkahf iloobin. Suurat alkahf waxaa bilaabi kartaa salaada subax kadib ilaa salaada maqrib intuu dhexeyso. Salaada subax ka hor lama aqrin karo, laana habeen waaye. Rasuulka sallallahu calayhi wasallamna wuxuu sheegay maalinta jimca in la aqriyo. Culimmadu waxay dhihiin marka maalinta waxay bilaabato waxaa waaye salaada subax kadib ilaa maqrib, intaasaa haysata aad aqrin kartid. Waqti mucayan, waqti go'an ma lahan, waqti yaalata aqrin kartid. Laakiin ku dadaal jimco walba inaad aqrisid suurat alkahf. Sababta ay tahay nebigeena wuxuu ku sheegay qofka salaa, qofkii aqriya suurat alkahf inuu ilaahay siinayo nuur jimcahaas ilaa jimcaha kale ku xigabo. Haddaa jeceshid nuur inuu ilaahay ku siiye, nuur allaha ku siiye, suurat alkahf waqti badan kaama qaadanayse, aqri. Qasab maa kore inaa ka aqrisid, kitaabkaaga soo qaado ka aqriso, khayr allaha ku siiye. Arrinta shanaadne, maalinta jimca waxaa ku jirto saaco ducada la aqbalo. Saacaddaasna waxay u badan tahay inay tahay bacda alcasr.
culimada qaarkood waxay dhaheen waxa way khudbada markuu imaamka meesha saaran yahay waaye laakiin waxay u badan tahay bacd alcasr inay tahay sidaa darteed jimco walba casrka kadib waxaa samaysaa ducayso waqti badan ma ahan laba saac saddex saac inay ku jirtaa laga yaaba masaajidka fadhiiso adkaartaada akhriso nebiga ku sali lixda maalmood kale waxaad qabso laakiin maalinta jimco casrtii ku dadaal kheyr allah ku siiyo saacaddaasuu ilaahay ku waafajiyo haddaa saacaddaasuu waafajiyana waa libaad oo ducooyinka badnaa ku ducayso ducooyinkaan kasoo sheekeyna ducooyinka ramadaanaan kasoo sheekeyna ku ducayso kheyr allah ku siiyo ducooyin gaagaaban oo xabiibkaaga maxamed sallallahu calayh wasalam ka sugnaaday oo khayri adduuniya ku aakhara ku keenay waxaa rabtidna waa ku ducaysan kartaa xoolo weydiiso caruur weydiiso wax walba weydiiso laakiin ducayso khayr allaha ku siiyo muslimiintana u duco shantaas arrimood ku dadaal jimco walba khayr allaha ku siiyo dembigaagi ikeygaba allaha dhaafo jannadana allaha nagu wada kulmiyo allahuma aamiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiineynaa inuu noo dembi dhaafo qof kastoo walaalkiisa usii gudbiyey kilibkaani inuu ilaahay dembi dhaafo uu xifdiyo ayaan ilaahay weydiina walaalihiina kale usii gudbiya kilibka agtiinuu istaagin bakhiil ha noqonina khayr allah idin siiya jazaakum allahu khayran baaraka allah fiikum ilaahay dartiisa idin jeclahay ka faa'iidayso walaalaha kalena usii gudbiyo bakhiil ha noqonin khayr allah ku siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu